qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee wadani oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaridka ee wadani ka difaacay dhaliilaha ay maalintii shalay ahayd u soo jeediyeen qaar ka mid ah musharrixiinta ka tartamayay xisbigaasi kuwaasi oo sheegay in codkoodii uu lunsaday xisbiga mucaaridka ee wadani waxana ay sheegeen waxaan runtiisa ka halkan kaga jawaabayna shir jaraa'idu ay shalayto laban musharrixiin ahaayo ka mid ahaa dadkii walooyinkii aan ku guuleysan doorashada ay qabteen iyo hadallo dooraho hore oo teelteel ahoo ka soo yeedhayay degaanada runtii aanu maxaan ku dhahdaa aanu ka soo jeedno waxaad runtii aada moodaa sideedaba markaad eegto dadka baryaha ka hadlayay arrimaha doorashada ee la xidhiidha uun sababta ay meesha makaranaysa degaanka aanu ka soo jeedna ka tirsanays sababta murashaxiinteeda ay u soo bixi waayeen xaggii doorashada marka laga hadlayo odayaal badan iyo dhinacyo badan oo horteed hadlay baa jira arrimahaasoo dhan waxaad moodaa in ay darawalinayso marka hore cid xisbiyada mucaaridkaana eed la doonaysa xisbiga kulmiyana dhowraysa ayaad horta marka horeba arkaysay inay darawalinayso waxaa arrimaha ahayn caddaynteeda dee ka mid ah oo lagu caddayn karaya musharixiinta ka soo jeeday degaankaasi saddex xisbiba way ka sharxanayeen mid mooyaane intii kale waxay ka mid ahaayeen murashaxiinta aan soo bixin bay ka mid noqdeen xisbiga kulmiye ilaa lix musharax ayaa ka sharaxnaayo mid mooyaane shantii kaleba waxay ka mid ahaayeen kuwa dadka aan soo bixin murashaxiinta aan soo bixin waxaa la yaabla markaa waxa kuwaa kulmiyana looga hadli laayay cid baa dhacday loo odhan laayay xisbiyada mucaaridka kuwii ka sharaxnaana loo leeyahay cid baa dhacday ayaa la yaaba moogtay hadday kuwan cid dhacday kuwa ayaa dhacay taa haddaan intaa kaga tago waxay iyana runtii marag mudoon ahayd dumar masaakiin ahoo maalin dhexaase laga hadliyo waxay ka hadlayaan ma aan garanayn oo qaarkood madaxweynaha joogoon berigaa jooga yidhaaheen doorasho hore oo beri hore dhacday shan baad noo soo saartay madaxweynow doorkan maxaan u dhacnay ka hadlayay dumar kulmiye ahoo waaweyn baa dhex fadhiyey waxaana laga cabashadu ahayd wadani oo dadkiisi ka cabanayana waa loo dhigayay dumar waaweynoo kulmiyeheda baa dhex fadhiyeen niman odayaalahoo hadlay oo marka horena cid gaara u kaambeyn garaynayay marka dambena eedda saaray iyana xisbi oo xisbiyeyna dhaceen ayaa iyana jiray oo tacabkoodii ay dadkaa gelin laayeen marka hore intay la baydheen oo cid kale u kaambeyn gareeyeen haddana marka dambale cid baa dhacdo oo dad baa dhacay isna waxaan soo qaadayaa nin odayaho xisbiyada oo dhan yidhi ha ka soo jawaabaan sababta dadkaas u dhacay isaga waxaan intiisa ka odhanayaa waa taladaadii iyo tacabkaagii adigii intii idinla midka ahaa midhaheedii un weeye meel kale ha ka doonin intaa haddaan halkaa kaga tago waxaan usoo noqonayaa dulucda arrinka iyo musharixiintan cabashadooda musharixiintan waxay yidhaheen waxaan ku cabanaynaa maanaan dhicine waa nala dhacay ayaa arrinkoodu ku soo gabagaboobayay halkaa waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen degaanada ay ka filayeen goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii murashiciintaasina waa haystaan oo la sawiro xisbigu u gudbiyey haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaanka ahayn cod buuran uga qoran yahay marka laga reebo cabdikariim axmed mooge iyo barkha jaamac batuuno dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh marka labadaa laga reebo dadka loo tirinaya ee la leeyay wayna dhaceen haddii mid cod buuran ka hela degaanadiinna goob uu ka helay aa soo saartaan marka waa laydin dhacay annagaa idin markaad furi doonno markaa
إبلنا تابسية قوطة قوة بلاية دوكسيك فاضمة بيحي دوكسيك معلين داود أمسي أجكا أمحان قرالكا سديني توي كمي أدنا خصبتا بل قوبة ها قوات قراري سايلا كوة بلقود لي قوبة قفان ديغان كاهين عدبور نوغو قرية نتابسي مركا سابن قرأ كرنا دوال قناعي هدي تالو ايو وحان لايه هاي ورقفكو ينو قلدر هذي سقرتا جسنيموي مشرح بانا حيو انا امر مشرح حيو ساسو كلاو نعي ميلان كو عوضي ورن لايه هاي عد باين عضي عد وحيد ويل قد ملا بغلا انا ادغالت كاقا يقول در هذا قيرتا يود مركد دمبا كفايدي ستا قوش هذي وكترتا لكن مركاد خيالي اسكو عبورتو اعاد قول در هذا سبب انتي اهين اوحان باريسو معنى هيد وحوية وضاد ينباد هيسا وضاد ينباد مريسا قول در هذا مرف في لبركة وعن لا يهي هذا ينو انكو حساب تنو سيدا نور دعوان سودا قرارينا سيدا نسوه دا قرار يعنون سودا قرارينا سيدا نسوه تشوشي لعنون سودا قرارينا سيدي نسوك تناسي نسوك تناسي وينو وينو سكرانينا سيدي نوال بان نتورتا وقا طايا ويري كايغا نو كارنيجي ما ايو وينو قرانينا اروح عيلتاي ان امد الحاج حاجتا عب عبوي ان امد الحاج حاجتا حرير كوسار تلفزيون كيستار هرقيسا هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland